waxaan halkan u taaganahay anagu oo xildhibaanadii gobolka Togdheer iyo guud ahaan xildhibaanada qaranka inaanu baaq dirno baaqaas ku saabsan abaaraha marka hore waxaanu Ilaahay ka baryana oo si naxariis leh Ilaahay u weydiisanayna inuu Ilaahay raxmadiisa noo shubo raxmadda Ilaahay baa dadka gaadha raxmadda Ilaahay baa lagu nool yahay lagu joogaa mar labaadka waxaanu magarana sabaa ku direyna hay'ada caalamiga ah kuwa xukuumiga ah shacabka Soomaaliland tijaarta qurbajooga cid kasta oo ay khusayso oo diir dad damqanaya ku yaalo waddanka waxa ka jira abaaro baahsan oo kulul oo soo noqnoqday xilli roobaadadii way yaraadeen sanadkii dhaweyd mar kaliya baa roob da'ay guugii buu da'ay guugii kale dayrtii lama helin guugii kalena ma dhawaa biyo la'aan baa jirta oo baad la'aan baa jirta oo dadkiiyo dunyadiiba culays weyn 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 baa saaran haddii aynaan u gurmana arrintaas waxay yeelanaysaa saameyn aynaan magaranaysaa kasoo waqsan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadiisa inoo soo dedejiyo inoo shubo laakiin waxaanu u baahanahay ku talagal iyo qorshe iyo dadaal iyo damqasho loo baahan yahay cid walba arrintaa waanu gaarsiinaynaa de hadhow tooyaan la oran in magaranaysaa anaga awoodayadu waa ku dhawaaqistaa wixii kale aanu qaban karnana waanu qabanaynaa marka horese waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in abaarta iyo roob la'aanta iyo dhibtaa ka taagan hawd Ilaahay naga soo furto dhammaantii dalka Soomaaliland oo dhan waxaan halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Soomaaliland oo aan leenahay haddaan ahay xildhibaanadii gobolka Togdheer dhulkii waxaa ka taagan abaaro booyadihii shicibka iyo booyad kaloo la hayay wax waliba gaadhi waaye ku filan waaye xoolihii dadkiiba waa haraadayn Ilaahay baanu takabbarayna haraadkaa inuu naga soo biiyo laakiin waxaanu si muugiya miisaan la idinka codsanaynaa in dadka loo gurmado oo booyadaha waddanka wixii noo yaalla la isticmaalo waxaa la dhicisku inta muddada loo soo sidoo ka baktiyaa intii hay-ado iyo meelo kale aanu wareeg lahayn waar waxa aynu hayno ee geerishada iyo gawaadhida inoo taagan iyo waxaynu magaalooyinkeena iyo gobolkeena ka helayno in la wada dhaqaajiyo laysugu tago waxaa loo baahan yahay riyagii waa inoo qodan yihiin ceelal waa la hayaa waa booyadihii gaadhsiin lahaa iyo shidaalkii baa loo baahan yahay dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo aan guddida abaaraha ka codsanaynaa oo aanu hay-addan qaabilsan abaaraha ka codsanaynaa in ay 30 booyadood oo degdeg ah 30 booyado yaryar iyo waaweyn oo degdeg ah in gobolkii lala gaaro in dhammaan gobolku waa haraaday abaar baa culus baa haysata in loo gurmado oo aan laga dhagaadkaan oo maanta iyo berita iyo wixii ku siman deel la gaaro gobolka Togdheer waxaan u maleynayaa waa gobolka imika abaartu ugu saameynta badan tahay research aanu soo sameynay iyo socod aanu soo marnay guud ahaan gobolka Togdheer abaartaasi way camimtay guud ahaan waddanka oo dhan way haysaa oo waa midaysan tahay marka waxaanu baaq u diraynaa haddaanu nahay xildhibaanadii qaranka waxaan u diraynaa baaq nin kasta oo arrintaas wax ka qaban kara ay ugu horeyso dowladdeenu oo ay ku ogtahay talagal iyo research soo sameysay waxaan ku xijinaynaa hay'adaha caalamiga waxaan ku xijinaynaa qurbajooga iyo dadkii Ilaahay wax siiyay waxaan ku xijinaynaa tijaarta inta kale oo waynu soo marnay abaaraha oo waynu naqaanaa sida dadka ina loo kalmeeyo oo way arag baynu ku nahay waxaan qiyaasayaa inay tahay abaartaani haddaan Ilaahay soo imika sida ay u egtahay abaaraha ugu xun ee ina soo maray bay u egtahay imika bilowgeeda markaanu eegnay way saddex jirsatay waqtiguna imika waa bishii koowaad Ilaahay irsaaqadiisa iyo raxmadiisu mar walba waynu sugaynaa Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo laakiin ku talagalkeenna inaynu ku talagalaa waa waxa aanu halkan imankana dhibay sida xildhibaanadii iga horreeyay sheegeen waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa wax la sugi karana maaha nin walba fadhiga kaka booyada wixii ahaysaan iyo wixii dhaqaale haysaan ha loo habeeyo gudigii abaaruhu ha dhaqan gasho oo hawsheeda ha qabsato wax la sugaana ma jiraan maanta laga bilaabo maadaama aanu sii daynay miisaaniyadiina sii daynay sabab ahaan u sii daynayna ay ugu weyneyd abaaraha iyo howlaha la midka ah ee taagan ee aan maalin dib u dhici karayn waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah uga howlgalaan sidaan la wada soconno dalkeenu waxa uu qaybsan yahay miyi iyo magaalo dadweynuhuna wuxuu badan yahay sida la ogsoon yahay xagga miyiga 56% hadday ugu yar tahay ayaa ku nool miyiga oo ah caruur waayeel dad xanuunsanaya iyo qof kasta oo magaalada jooga qof la mid ah ayaa miyiga ku nool dhaqaalaha waddankeena inta badan wuxuu ku baxaa 56% ama dhowr iyo 70% in ku dhow wuxuu ku baxaa magaalooyinka
dhaqaalaha ugu badan ee aynu ku tiirsanahayna wuxuu ka yimaadaa miyiga ciidamada waxaanu inta badan ka qorannaa miyiga halganki wadanka loo soo galay wuxuu ka yimid miyiga waxa dhulkeena inta weyni waa miyiga waxa xaqiiqa ah in markasta oo dhaqaalaha wadanka la dejinayo iyo miisaaniyad kasta oo jirta oo wadanka loo dejinayo aan lagu xisaabtamin tirada dadka iyo baaxadda uu dalku leeyahay ee ay inta badan boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan in ku dhow ay ku baxaan reer magaalka ay ku baxaan iyadoo aan weliba si fiican looga faa'iidaysan dhaqaalaha waxaanu soo jeedinaynaa haddii aanu nahay xildhibaanadii qaranka gaar ahaan xildhibaanadii Togdheer gobolka Togdheer waxa uu ku furan yahay miyi aad u ballaadhan oo ilaa hawd ah waa laga soo guuraa reer miyigu way soo guuraan waxay isugu yimaadaan gudaha mana helaan biyo ka sokeeya burcaya agagaarkeeda markay biyo u baahdaan ma haystaan gaadiid ma haystaan hanti ku filan xoolahooduna waqtigan oo kale waxba ma jiraan xaaladdu waxay taagan tahay geeri iyo nolol waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku guubaabinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqada leh sida wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaarad kasta oo ay khusayso in maanta xoogga la saaro sidii loo badbaadin lahaa dadkeena iyo dunyadeena waxaanu maanta halkan ka diraynaa qayladhaan waa baa qayladhaana annagoo ah xildhibaanadii qaranka gaar ahaan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer waxaanu diraynaa qayladhaan aad iyo aad u dheer waxa ka jirta gobolka abaar aad u xun waxa weeyaan wax la sii eegan karayana maaha dad iyo dunyaba halis bay ku jiraan waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda gaar ahaan guddiga abaaraha inay wixii tamartooda ah ay qabtaan oo ay dhaqaaqaan maaha wax la sii eegan karayo miisaaniyaddii waanu sii daynay shalay baanu sii daynay sida xildhibaanada hore sheegeen sababta ugu weyneynu u sii daynay waa abaarta taagan ee dalkeenna ka taagan maanta haysata sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo marka hore ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto oo uu roobina siiyo raxmadda ilaahay unbaa wada gaadha ummaddiisa waxaynu haynaa way iska yar yihiin laakiin haddana dadaal baa laynaga rabaa inaynu dadaal samayno guddida abaaraha iyo cid kasta oo wax ka tari kartaba waxaanu codsanaynaa in si degdega loo gaadhsiiyo dadka wixii la kari karayo qaylodhaantu maalin walba iska soo daba dhacaysaa waanay taagan tahay miyiguna waa meelaha ugu muhiimsan ee nolosheenna ay ku tiirsan tahay baatrool kale ma lihin xoolahaasa inoo baatrool aynaga iyo dadka miyiga waxay dhaqanayaan haddii intaa la waayo waxa weeyaan waxba ma qabsan karo sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oonu adkaynaynaa oonu taakiidinaynaa in arrintaasi degdega wax looga qabto abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas